Sportiga waxa kaliya dhalinyarada lagu haya ama lagu soo maskaxdooda caafimaadkooda iyo jirkooda lagu dhisa ayuu ka mid yahay. Waxa kaliya horumarka ama nabadda iyo wax walbaba dhaliya ayuu sportiga ka mid yahay. Sidaad ogtihiin, hoolo culus ayaad haysaan. Waxaan rabaa inaan idinkugu mahadceliyo sanadkii dhammaaday shaqooyinka aad qabateen oo ahaa shaqo culus oo aad iyo aad u baaxad weyn, haddana si wanaagsan habsami fiican ku soo dhammaaday, nabad ku soo dhammaaday, ee bulshadana ay ku wada riyaaqeen, mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa sidoo kale. Ammaantaasna waxaa iska leh guddoomiyaasha sportiga degmooyinka oo dhexda u xirtay, u istaagay in hawsha sportiga degmo walbaba ay waajibkeeda ka soo baxdo. Waxaan rabaa inaan idin iraahdo anoo ku hadlaya codka guddoomiyaha gobolka, waa mahadsantihiin. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaynaa. Duqa magaalo maanta inuu nagala soo qayb galay ahayd, laakiin arrimo shaqo awgeed oo nooga maqan yahay, laakiin waqtiyo badan aan isku heli doonaa. Intaas ka badan ayasoo duqa magaalo idinla joogo aan wada kulmi doonaa. Shirkeena maanta ahmiyaddeeda marka haddaan gudaha u galo, sidoo guddoomiye wiisha u sheegay waaye, waxaa nagu soo foodlay ciyaaro badan oo aad iyo aad loogu baahan yahay in laiskugu geeyo maskaxda iyo waqtiga iyo juhdigaba intaba inaan iskugu geyno anagoo isku wada duuban, oo ka bilaabanayso 20 Maarso. Sidaad ogtihiinba, kulankii weynaa ee sanadka hore aan qabanay mid lamid ah ama ka sii weyn inay noqoto aan idinka rabnaa. Haddaad tihiin guddoomiyaasha sportiga, arrimahaasiti inaad hadda usii diyaar garowdiin. Waxaan rajaynaa shirka arbacadan guddoomiyaasha degmooyinka in arrintaasiti iyagana arrintaas aan kala hadli doonno, laakiin shirkaas waxaan ugu soo hormarinay dadka loo baahan yahay hawsha inay qabanayaan ama laga rabo inay qabtaan inay inta ugu badanaa idinka tihiin. Aad sii bilaabataan hawshiina, aad sii qabataan. Waxaa kaloo nagu soo food leh munaasabado badan. Sidaad ogtihiin, 6 Abriil oo kale waa tartankii weynaa hore loo qaban jiray maratoonkii, in la qabto isagana sanadkaaniti, gabdho iyo wiilal inay noqonayaan, inay wiilal shikaligooda noqonayaan, laakiin inay sanadkii hore waxba uuna iska bedelin hadduusan ka badan doonin. Taasina inaad usii diyaar garowdiin. Waxaa kaloo nagu soo food leh, waa ogtihiin maalmihii xorriyad oo la rabo qof kasta muwaadan Soomaaliyeed inuu weyneeyo. Maalmahaaseeti waa ogtihiin maalmihii aabayaasheenii, halgamayaasheenii, magaca iyo sumcadda sharafta Soomaaliya maanta ay leedahay, raggii usoo dhintay, waqtiga geliyey, juhdiga geliyey, naftooda geliyey, oo waalidiinteena ahaayeen inaan muujino. Maalintaaseeti maalmaha xorriyadda inay hadda bilaabatay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha habeen dhaweed inuu dahfuray, waa ogtihiin munaasabadaas in la weyneeyo, degmo walba laga dareemo, dadkeeda laga dareemo, wax walba oo Soomaaliya markaaseeti magaceeda iyo sharafteeda ay ku jirtaba inaan maamulkeena gobolkan iska xil saarno, maadaama caasimadda ay tahay meesha keliya ee Soomaaliya oo dhan ay ku midaysan tahay oo qof walba Soomaali sheegto uu joogo, maadaama ay tahay ay caasimadda dalkana ay tahay, taasi inay ka duwanaato caasimadaha gobollada. Taasi waa idinkala dardaarmaa inaad hadda muujisaan dhaqdhaqaaq muuqda oo waxtar leh oo sumcaddii sharafta magaalada iyo Soomaaliya oo dhan lagu soo celin lahaa. Sportiyo kala duwanaa la qabanaa. Waxaan rajaynayaa wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga iyo xiriiradaba inaan ayagana aada ugu mahadceliyo, sababtoo ah wada shaqeyn fiican ayaa naga dhexaysa gobolka ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadana hoolo badan ayay u hayaan. Ayagaa kolley arrimahaaseti heer qaran waaye, waa soo sheegaynaa wixii ka soo baxo inta sporti la qaban karo. Basketball in la qabanayo, handball la qabanaa, kubad cadaa la qabanaa. Marka intaasoo dhan idinka inaan sii waqtiga sii gelisaan, tababarada sii bilowdaan, dhalinyarada almintada inay sii bilaabaan, sportigii dhinac walbaba inay ka dhisnaadaan. Ciyaaro fududaa jira, xataa orodada jiro, kolley wixii markaaseti lagu soo go'aamiyo waxyaalaha la qabanayo dibaan ka soo sheegaynaa. Laakiin tan waa inaan isku dhiirigelinaa inaan maalmahaaseti aan weyneynaa, inaan hawshana sugayso isku sheegnaa cid walbana ee mas-uuliyadda meesha ay ka leedahay inay ka qaado, haddii heer gobol noqon lahayd iyo haddii heer degmo noqon lahayd. Intaba inaan isku ogaano, inaan shaqooyinkeena aan bilowno. Waxaan idin rajaynaa inaan og oo dareensan haddana inaan marba aadan seexanino
degmooyinka maalin walba ciyaaro ka socdaan oo maalin walba garoonka degmada ku yaal oo san saacad ay san janis leheen oo dhalinyarada lagu xareeyo lagu tarbiyeeyo sportiga lagu hormariyo aan ogahay haddana waxa waaday farasku waxa usha loogu dhiftay xaal yar intiisina ka dheereeyaa la rabaa marka waxaan isku dhiirigelinayno shirkan u qabanay inaan anaga isdardargelino waa mahadsantihiin waxa iga dardaaran ah inaan hoosha sii wadaan aad laba jibaartaan maamulka gobolka Banaadirna in doorka uu ka leeyahayna si muuqda garabstaag muuqda waxqabad muuqda inaad ka dareemi doontaan in sportiga sidaad ogtihiin way naga go'antaa horumarinteeda duqo magaalo iyo maamulkiisaba waxaan naga go'an sportiga iyo dhalinyarada in wax badan oo dhalinyarada waxtarkoodi ah haddii noqon lahayd aqoontoodii haddii noqon lahayd sportigoodii haddii noqon lahayd caafimaadkoodii intaba in laga shaqeeyo waxaan idin rajaynayaa inuu munaasabadan iyo tii insha Allah dardaarankeena iyo wacyigelinteena inaan sii bilowno xataa haddaan heli karno in degmooyinkii sportiga lagu diyaariyo aan imaano dhalinyarada aan la hadalno dhiirigelino u sheegno waxa hor yaalla iyo sida u gudan lahaayeen taasina waxaan idin ka rabnaa inaan soo diyaarisaan anagana diyaara idin nahay waa idin imaaneyna hadduu Ilaahay yiraahdo tartanka kale oo furmaayo Britain waxaan rajaynaa qoratuurkiisana waxyaha maamulka gobolka Banaadir annagoo kor ugu qaadeen cid walba sporting inay ku jirto oo xafiiska kaliya qalinka in la qaato wax lagu qorto inay sanaheen lugtana in laga ciyaaro inagoo ku dhiirigelineyno maamulada waxyaha ka dhisan xaruntaan iyo aqalka dawladda hoose maamulada gobolada gobolka Banaadir asagana qoratuurkiisa insha Allah bari ayuu noo furmayaa waxaan rajaynayaa iyagana inay ciyaartoy kale oo aan la filayn inay ka soo bixi doonaan marka waxaan rabaa inaan arintaas qayb weyn ka qaadataan maadaama baa sporti ay tihiin waxaan idin salaama qeyra idin rajaynaa insha Allah waxaan sii tihiin.